xafiiska dhalinyarada iyo ciyaaraha deegaanka soomaalida ayaa maanta tababar u furay afartan garsoore tababarkan ou soo diyaariyey federeshinka xidhiidhka kubadda cagta ee deegaanka soomaalida ayaa loo qabtay soddon kamid ah garsooreyaasha dhexdhexaadiyo ciyaaraha kala duwan ee deegaanka soomaalida iyo toban garsoore oo ka socday somalilan wasiirka xafiiska dhallinyarada iyo ciyaaraha deegaanka soomaalida mudane cumar siyaad ibraahim oo furay tababarkani ayaa faahfaahin ka bixiyay ujeedka tababarkani sharaf gaara ayay tahay inaan furo tababarkii ugu horeeyey ee aan qabano marka la eego mara tiro intan leeg oo garsoorayaal in halmar tababar loofuro tirada garsoorayaaha uley hadda qaadanaya tiraahaan baaxada intaaleeg hadda kahor tiro la siiyey ma jirin waxaa sharaf gaara haddana ah in xidiirkii kubadda cagta ee ugu horreeyey ee nidaamkii maaragtay sharciga ahaa inta loo maro doorasho la qabto waxa weeyaan xidiirkii lagu doortay nidaamkaas inuu tababarkii ugu horreeyey ee uu qabto marka tababarkan guud ahaan waxaa qaadan doona waa afartan afartankaas waxaa weyaan waxay iskugu jiraan garsoorayaashii hore ee waxaa weeyaan xirfaddooda ku shaqaynaya hadda ka hor garsoorayaal cusub iyo toban garsoor oo garsoor aan kasoowaxaa weyaan dalkan anjaarkane walaaleyna somalilan ay qeyb ka yihiin marka waxa weyaan guud ahaan waxaa qaadan doonaa tababarkan darajada labaad ee garsoorka waa afartan xubnood e, tababarkan inuu qabsoomo kulley dadaal badan baa laga geystay qayb ahaanna waa isbeddelka guud ee xafiiska iyo xidhiidhada kala duwan aan ka wadno e, guud ahaan ayuu qeyb ka yahay waxaa iyaguna hadalka iska daba qaatay guddoomiyeyaasha federathanka xidiirka kubadda cagta ee degaanka soomaalida iyo somalilan cabdifataax mataan siciid iyo fu-aad axmed sool waa howl ilaahay ina gaadhsiiyey maanta in aan hello inaan tababarno garsoorayaal ku shaqeyn doona xirfad ay barteen waxaan ugu mahadnaqayaa abaabulka iyo waxaweye la shaqeynta iyo xoojinta uu samaynayo xafiiska dhallin yarada iyo ciyaaraha ee dowladda deegaanka soomaalida waxaa firsad noo ah in maanta tobabarkan uu kusoo hagaagi doono ractic halkaa ay samayn doonaan koobka todobiyo toban jirada de kolley anigu halkan waxaan ka odhanayaa labo kelmadooduun mid waxa weeye garsoorka aanu wadnay midna waxa wey waa si guudo mahadnaqun bay noqonaysaa runtii aada iyo aada iyo aad baad u mahadsantihiin ugu horreyn waxaan u mahadnaqaya anoon kala qaadayn mas-uuliyiinta xafiiska ciyaaraha oo ugu horreeyo cumar siyaad oo runtii aada noola shaqeeyey waxaana odhan karaa wada shaqeyntaasi waa mida ku salaysan siyaasadda cusub ee deegaanku qaatay runtii waxaanu bilownay wada shaqeyntan ama si joogta aa uoojinay mudo hadda laga joogo dhowr sano ayaan runtii bilownay waxaan mahadgaara uga naqayaa runtii cabdirasaaq oo isagu markii hore abaabulkii kooaad runtii isku xika si weynuoojiyey sidoo kale wasiirada waha kale runtii ugu horeeya lembo isna runtii aada baan ugu mahadnaqaya federatonka cusub anaga farxad bay noo tahayo markii federationka iyaga aanu doorananay runtii aada ayay noogala soo qeyb galeen xafiisku ballamihii wakhtigaa wasiirka wasaara wasiirka wasaaradda dallinyarada e ciyaaraha somalilan iyo madaxweynaha qaranka ay isla afgarteen wasiir cumar siyaad ayaa ahaa runtii in la xoojiyo isdhexgalka labada bulsho